حلي ما أنتي اشتري أصغر نسمية قدومي هري قبل كبنادر عبد الرحمن عمر عثمان إنجنير يرسو أي واحد جرتي هذا الحين كوا أدنيت صبيبيه وجريدي قدوميها وحانت دويره هي معنا بدل نسمية نارين تاسي يضوي تاجرته أي أقاس عيدة أقاس محمد يسدو كلي نبضون معلن محمود يوري بسدو كلي سلطان بيلي أي واحد هي كتاسي ذين جريدي كتمت قدوميها وحان بلشدو سومالي يدي كرتر دارمين كشقين تنبض يجو سدو كلي كجدقي هذا كمعناها بدل أيوي ريان تا أيكو غرفين ريان وحيابا راد راع بدان لهين سيدو كري دولة فضراك سوماليا ايا ايانا وحيقو باقين باري السلفر اذا ليه ايو سيدو كري معلومات الرومي سنكرو واكوان صلاة دين تولاها اللي استرتي في الرحمن الرحيم وانا سلطان عبد العزيز عمر دالة سلطان بيلي لابا فضبان كان الله يا مان تقود بروحا وي دومي انجنديرين سوالين تاي الله ونو حرس انا لله وانا لله شعور احسر يا ويحي لنتوران waan karo leeyahay marka hadba meel la saaray keeskeena dunuubaha la galay waxaan leeyahay dalku wuxuu leeyahay dawlad dawladdu isma dirin ay inta khabar qaadato telefoonka isaga wala furin subaxday aritaankiisa iyo waa hal bar laakiin si kasoo ku dhacayo suurdeena ka soo jirta waa inaan la dhayn dawladda adishay dawladda ka dambeysa fara nooca soo bareen waxa ka maqlaaya magaalada waxay si halaynaysa waxna waa fogaaynaysa ereygaas aan la dhayn baan soo jeedinayaa aan leeyahay dadka shacabka Soomaaliyeed dowladana waxaan leeyahay wax badan ee ku celiyay ha furto xafiis bubliga oo dadweynuhu leeyahay oo toddoba maalmood maalin madaxweynuhu shacabka la kulmo aaradooda ha la qaato warkooda la dhageysto sidii dowladda maxamed saad barro kale xafiiska ha la furo oo dowladda iyo shacabka ha la isku xiro taa meesha kalan garatay oo ka dhutinaysa waa taas shakhsiyaad khaas ah in dowladdu raacdo la tashato waxa tarimaysa dadka ugu amniga badan oo ugu siyaasadda badan oo ugu wadanisan waa kuwa dowladda sarag bismillaah inna lillaah wa inna ilayhi raaji'uun waxaan halkan taasi uga dirayaa ilaahay naxariistii aakhiraha siiyo jannadiina allah geliye cabdiraxmaan cumar cismaan injineer yariisow guddoomiyihii gobolka sanduuqii magaalada ah ku dhaawacii u dhintay baan halkan uga dilayaa taasi anigoo ah macalin maxamuud cali maxamuud wadoonka guud ee beesha maxamuud tiraab waxaan leeyahay ilaahay ha ka siiyo sabar iyo iimaan aalkii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda soomaaliyeed wuxuu ahaa geesi halyaay ah u soo baxay ummadda soomaaliyeed naftiisana u huray inuu wax u qabto maxaa tirada waxna u taro cadow ka gardaran ayaa maxaa tirada ay dilay waxaan leeyahay sabar iyo iimaan allaha naga siiyo dhammaantanya qoyskii iyo gurigii iyo beeshii uu ka baxay iyo ummadda soomaaliyeed sawareesgeed allah ka siiyo jannatul firdowsana allaha geliyo kitaabkiisa okay diyaar ma tahay bismillaahi raxmaani raxiim inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun sabri iyo iimaan guddoomiyihii hore injeer yariisow allah u naxariisto wanaagka lagu sagootiyey iyo qalbi fiican gadaashiisna ilaahay nooma fidnaayo waxaan leenahay isku duubni iyo midnimo iyo wanaag aan xaasimadan ku horumarino xaqdiga iyo xaasinimada iyo fidnadana ha la joojiyo waxaan leeyahay nin laga dhimo jiray geeri waa yaqaanaa xamar waa yaqaanaa geeri iyo dhibaato xamar waa soo maray meesha wax ka imaanayaan iyo cadaalad darrada iyo fidnimada iyo siyaasiyiinta guracan iyo qabyaalada iyo faragelinta iyo xaqdiga inta la iska dhaafo ha laga shaqeeyo horumarka caasimadda iyo nolosha ummadda soomaaliyeed islaanimadana ha la ilaaliyo daacaddana ha la ilaaliyo qabyaaladda aan meel lagu gaarin iyo fidnadana ha la joojiyo cabdulaahi cabdirasaaq aadan casaani star tv muqdisho